mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo maamulka gobolka Gado ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha ee Baardheere oo uu ka soconayo howlo lagu dhisayo garoonka. Wariyaheena Cumar Ciidruus Axmed ayaa warka inoo soo diray. si loo dardargeliyo adeegyada bulshada loo hayo ayay mas'uuliyiintan warkacayo maareeyaha garoomada caalamiga ee deegaanada Jubbaland Cabdullaahi Aadan Maxamuud Jagadoon iyo gudoomiyaha gobolka Gado Mudane Maxamed Aadan iyo sidoo kale mas'uuliyiinta garoonka diyaaradaha degmada Baardheere ee gobolka Gado waxay kormeereen garoonka diyaaradaha Baardheere oo muddooyinkan uu ka soconayay howlo shaqo oo lagu doonayo in lagu horumariyo dhismaha garoonka iyagoona mid u soo maray dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay garoonka. sidoo kale inta ay ku sugnaayeen mas'uuliyiinta garoonka diyaaradaha Baardheere waxay sidoo kale agabyo shaqo oo dhiirigelin guddoonsiiyeen howlwadeenada garoonka si ay u dareensiiyeen in dawladoodu ka warqabto shaqaalaha garoonka diyaaradaha Baardheere. Cabdullaahi Aadan Maxamuud Jagadoon maareeyaha garoomada caalamiga ee deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Gado Mudane Maxamed Aadan oo markii ay guddoonsiiyeen howlwadeenada qalabkan kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay ujeedka kormeerkooda. maanta waxaan safar shaqo ku imaanay garoonka diyaaradaha ee Baardheere. waxaa farxad weyn inoo ah in markii ugu horeysay aan soo gaaro. guud ahaan hadafkan u imaanay wuu ballaarnaa. gaar ahaan waxaa muhiim maanta ii ah in aan taagannahay garoonkii diyaaradaha ee Baardheere halkaasoo ay ka socoto mashaariic dayacatir iyo dhismo dhanka raanweyga laga wado. waxaan u imaanay inaan aragno sidoo kale howlwadeenada garoonka iyo maaragtay sida garoonku u shaqaynayo iyo baahidiisa gaar ahaan qorshooyinka ugu muhiimsan ee aan doonayn inaan ka hirgelin halkan waxaa ka mid ah mar haddii la dhammaystiro raanweyga waxaan doonaynaa in aan bilowno falaydidii ama duulimaadidii Baardheere iyo Kismaayo oo toos ah si loo horumariyo adeega bulshada dhanka duulimaadka. farxad weyn ayay ii tahay. waxaan ku soo dhaweynayaa barsaabka gobolka. Bismillahirrahmaanirrahiim. alxamdulillahi rabbil caalamiin. waxaa ilaahay mahadiisa maanta ito inaynu soo nimid dib u howlgelinta aeroboortka internationalka ee degmada Baardheere oo rab ahaantii muddooyinkan shaqo ay ka socdeen lagu hagaajinayay ranweyga welina hawshiisii ay socoto hadday noqon lahayd wareejintii siliga lagu wareejinayay xayndaab guud oo aeroboortka looga difaacayo ee waxyaabaha soo geli kara sidoo kaleeto in la naleeyo oo nal lagu waxeeyo si aeroboorku uu noqdo mid la isticmaalo habeenkii iyo maalintii sidaba sidoo kaleetana insha Allah in la dhammaystiro dhismihiisii terminalka meeshii dadku ay markay imaadaan iyo markay baxayaan bay ku nasan lahaayeen. Cabdi Xasan Maxamed Cankow taliyaha garoonka diyaaradaha Baardheere iyo qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka ayaa ka warbixiyay baahiyaadka ka jira garoonka ee loo baahan yahay iyagoona u mahadceliyay maareeyaha garoomada caalamiga ee deegaanada Jubbaland dadaalka uu ku doonayo horumarinta garoonka Baardheere. toddobaadkii adiga 6 diyaaradood oo isugu jiro waxyaalo fara badan wallahi wax badan oo dhaxay farq weyn oo dhaxay garoonkan xilli la qabtay ilaa hadda wax badan oo dhaxay adiga diyaaradaha fara badan u baahan shaqo fara badan. waxaan raacin lahaa horta garoonkan garoon international waaye aad weyn wuxuu u baahan yahay qalab fara badan iskaan xagga amniga ah qalabkii wax lagu baarayo oo kala hadda ay dhakaaradii iyo uniformkii waxa naga caawiyay maareeyaha guud ee Jubbaland. haddana wax badan fara badan u sii baahan yahay in la qabto raaweyga laftarkiisa wuxuu u baahan yahay in la sii ballaariyo adiga waxyaalo fara badan oo xagga amniga ku saabsan buu u baahan yahay in la qabto. aad iyo aad ay u faacantinaydoodo oo waxay ogaadeen dad inuu macnaha ishaga ay dawlad ay leeyihiin oo wax loo keenay macnaha magartay calaamad garoomada ay haystaan. Cumar Ciidruus Axmed warbaahinta qaranka Baardheere.